بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ساكا أنا إيدي ري قلنا صحافة مركو روح أنا أشوف عقل عبد يقول الجوبة وحن كتر سنة وأن كمدها إلى أساسية شيء حسب وطني xubin banka aha gurisa dhaxan ku jiray xogayaha dhaqankii hidaha ee xisbiga wadani baan ahaa. Waxaan doonayaa saaka inaan halkan ka cadeeyo idina aad u baahisan caalamka iyo adduunyadaba inaan dhammaan wixii aan xil u hayo xisbiga wadani aan iska casilay xubinnimadiisii gurisa dhexe iyo xogayihii dhaqankii hidahaba. wax faahfaahin oo imaka aan bixinaya ma jiro, laakiin waxaan sheegayaa oo kale inaan u diga rogtay oo anigii taageerayaashayduba aanu ku biiri doono insha allah bismillaahi kariim xisbiga u cid. Waxaanan qaban doonaa xaflad anigii taageerayaashayduba aanu ku muujinayno ama ku sheegayno ku biirista aanu ku biirnay xisbiga u cid. waxaan mar labaad idin cadeynayaa anigoo jif caqli cabdi guuleed goobe xogayii dhaqankii hidaha ee xisbiga wadani hore ahaa inaan iska casilay dhammaan wixii aan u hayay ama aan kaga mid ahaa xisbiga wadani. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatusultan. aad baad mahadsantahay dad maadaama oo berito hore la bilaabmayo shirki golaha dhexe ee xisbiga wadani, maxaa keenay kusoo beegay maanta inaad gaab maadaama intii hore waa ka tisanaa? wallaahi anigu isacsilada maanta dhexsira waa mid soo jiitamaysay muddo. Dee waxaan ahaa nin weyn oo xisbiga wax ka aasaasay oo ku jiray oo ilaa ururkiisa ku jiray, meeshana haddaad tala ku yeelan weydo iyo tusmadaad ku lahayd dee sii joogi kari mayse. Marka inaan nafteeda mar labaad la gooyo haddana fadhiisto golo dhexo burca ka dhacaya waan iska diidaytaa. Waxaana go'aansaday intaa shirkaasuma dhicin inaan iska cabsilo dhammaan wixii aan ka ahaa xisbiga wadani.